saaxiib ahayn wax qabad badan oo xagga sportigan aan soo qabanay runtii isagaan ka codsado waxaan ku yidhi sanadkan ciyaartoy fiicanna waa joogaan waxaan jeclahay bal koobkan inaan kula guulaysto hadduu alla awoodda la qadaro igu cimaamad laakiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الميل كستو أدونك أكتشوكتان كسو دوادة هنفذ إسبورتس هدي أي مالين كوتاي مالين وناكسن هدي هبين كوتاي نهبين وناكسن عاوحا هنفذ إسبورتس مرتكو مع محمد عبد الله وقبي أهان ديغانا دا الصومالي اي دكتوال لوقرن اوغي هاي محمد عبد الله هدي أني حسوسي ومعانكي حلوكا قبل كهيلان إيبكسكو وقاضي ترتنكي قبل دا بوتلان وقت حاضر كان ومعلنك كوحدة كبدا عقد وزارة المالية كديسان قبل كسول محمد عبد الله كسو دوها في سبورتس. الحمد لله والصلاة لله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله مكور إلهي وإناي واحد كأبا محضر سكالة وكل واحد aad baad u mahadsantahay macalin waana kaaga mahadcelinayna waqtiga muhiimka aad nasiisay aad baad mahadsantahay macalin waxaad ka soo shaqeysay gobolka mudug sidoo kale nugaal wax ka soo shaqeysay xulka gobolka mudug waa la ilisay xulka Puntland waa la ilisay lagama sheekeyn karo taariikhdaada sportis waxaad noo gudbi martaa taariikhihii gobolka mudug adoo soo koobaya Jamaica waa soo maamushay daayar badan waa soo saartay قبل هان قبل كمودك تاريخ هذا سبورت نوسو كوبادو رالي. الحمد لله رنتي وماشى إنك بدن وقت بدن أنجليي أو سنة بدن أها إلى شن إلى لحتيل أو إسكتيجا أي كسر بحال أو رنتي مكان وان دايرتا معمولي هذا كابتنو هذه عبد الغفار هي كوكاها أحمد سيدي يكون الدراويش لقصوا باللابو إلى دعياتي وويني دلا ويني ويكون مقع وين كلها قبل خمود ما دام أنا قربتان كيجو يبلودي وهاي تاعي أنا مر والبا سبورتي وكده جرو وقت فيديو دعيرنا عن صوص عروسي horumarka kubadda cagtu ay u noqoto mataqaan jiilka ka dambeeya uu ciyaar wanaag iyo niman xirfadyaal ay soo baxaan waana ka dhacday gobolka mudug waqti fiican oo ku soo qaatay haddana insha Allah taala kulay noqotaba inaan ku laaban doono Allah yaclam laakiin waan jeclaa aad baad mahadsantahay kooxda heerka koowaad FC Jamaica macna ayaad noqotay guulo ayaad la gaartay maxaad ka xasuustaa guulihii Jamaica runtii waxaan ka xasuustaa bilowgii 2005tii koobkii u horeeyay ka qayb galnay final yaan kooxda la tegay waxaana rigooyaan ooga qaaday STG bay ahayd mar labaad sidoo kale final baan tegay xogaa khilaaf meesha ka dhacay darteed forfeit baan iyadana aan bixiyey mar saddexaad ba haddana la qabtay final baan imid ilaahay taa waa igu guuleeyey waxaana aan ka guulaystay isla STG bay ahayd markaa kasoo tagno guulaha Jamaica waxaad u tilaabsatay oo aad qabatay xulka gobolka mudug ka xasuustaa magacaabista lagu magacaabay xulka mudug iyo runtii gobolka mudug anoo marka dhaqanka iyo dabeecadda ay kooxuhu leeyihiin anoonan markaa si fiican u baran yaa la ii magacaabay 2008 runtii halka iyagu ay ku qaybsanayeen markaa koox hebel maxaa laga qaatay ana waxaan target gareeyey positionka ayaa ka ciyaari kara kooxo badan oo ka hadhay way jireen ciyaartoydii kuwa hadda macallimiin sida Maxamed Nairobi oo kale Balasey
dilbeero allah u naxariistee keyse runtii dhalinyar aada u fiican yaanu ku tagnay 6 gobol baana markaa tartanka loo qabtay runtii 6daa gobol gruubka ugu adag baan anagu ku jirnay oo FC Bari oo markaa iyadu aada u kacsanay gobolka Sool oo ka dhicin oo markaa iyaduna koob qaaday ciyaartoy aad tayo ulana ay joogeen markaa aan ka xasuusta Cabsalaan Bidiyo iyo Taaye iyo niman runtii aan la loodin karin iyadoo sidaa tahay haddana kaalinta koowaad baanu ku soo baxnay FC Bosa gobolka Bari waxaan la galay barbardhac 3-3 gobolka Soolna 4-2 sidaasaan gruubka aan kaalinta koowaad kaga soo baxnay runtii kulankii semifinal baanu ku harnay ilaa haddana waa meesha ay mudug taagan tahay inkastoon qaladkaas anigu lahaa oo ahayd maalintii aan ciyaari lahayn oo jimco ahayd oo gobolka mudug oo dhan laga yimid oon u diyaarsanayn inay ciyaartii sabab la-aan baaqatay galabtii markaan meesha tegnay xafiiskana xiriirka kubadda cagta Soomaaliya markaa maamulayay ay yidhaahdeen bariis ku kaaya keena subaxdii markaan tegnayna ay yidhaahdeen galabtaa la ciyaaray waddada ii furneed waxay ahayd markaa inaan idhaahno ma ciyaaray si lama filaana dhalinyaradii oo habeennimadii oo dhan iska maqnay markaan garoonka ka soo laabanay ciyaartooydii oo wada daalanaa oo habeenkii oo dhan soo jeeday adigu xaggaas boqolkiiba 90 qaladka anaa isa saaray sababta maalintii labaad inaan idhaahde ma ciyaari karno taasaan ka xasuustaa semifinal baana tegnay runtii waxa cashar weyn baanu ka baranay kadib dee ilaa hadda dabaday 4 macallin oo macallinkii u dambeeyay hadda Maxamed Weli iyo Axmed Nuur Cilmi ku jireen 5 macallin balsan jeer bay ka qayb galeen 5taaba 4 dhamaadkii ku soo haday macallin aad baad u mahadsan tahay sidoo kale 2017 koobkii gobolada lagu qabanayay caasimadda Muqdisho xulka Puntland ayaad macallin ku xigeen u ahayd koobkaasna finalkiisii waa la idinka qaaday oo waxa idinka qaaday Jubbaland maxaad ka xasuusataa tartankaas runtii tartankaas wuxuu ahaa waqti fiican oon qaadanay waxay kooxdu ama gobolku ama maamul goboleedka noqdaan xulku markaa ama ciyaartooy ama macallimiin ha noqdaan hadday mar final gaadhaan wax eeda oo markaas final haddii la gaaro waa qadar Allah iyo wixii markaa dhaca kulankaas muhiimaddu waxa weeye min bilow ilaa dhamaystirinay la gaaro finalna waan gaadhay taasna xaddii igu weyneed bay ahayd alxamdulilah qadarta ee bayna ku dhacday hal yeeri baana looga badsiyey anagu aada u faraxsan oo si fiican loo soo dhaweynayna waan soo laabay aad baad mahadsan tahay macallin dadka inta badan waxay isweydiinayaan koobkii gobolada Puntland oo xulka Heelaan aad u qaadisay Maxamed Cabdalla sidee buu xulka Heelaan macallin ugu noqday sirta ku duugan mana la wadaagi kartaa runtii aan waxaan jeclaa marka hore gobolka mudug bay ahayd markii waxaa ka horreeyay gobolka Nugaal oo gudoomiyaha oon aad iskugu dhaweyn oo saaxiib ahayn wax qabad badan oo xagga isboortigana aan soo qabanay runtii isagaan ka codsado waxaan ku yidhi sanadkan ciyaartooy fiicanna waa joogaan waxaan jeclahay bal koobkan inaan kula guuleysto hadduu allaha awoodda la qadaro igu cimaamad laakiin wuxuu yidhi mar horaan ballan qaado waxaan u ballan qaaday macallin Cabdixakiim oo 2 koob qaaday inuu kan ku saddexeeyo sidaasna uu isboortiga kaga fadhiisto marka sigaan ku sababtinayna anoo kabtamaya waxaan ku yidhi hadda koobka jeebkiina kuma jiro oo ciyaaraha kaga fadhiisanaya insha Allah waxaan rajeynayaa bal inaan garoomada isku aragno kadib gobolka mudug maalmaan sugay sheeko waxay soo gaadhay in la yidhi macallin Cabdi waa dictatori oo weliba nimanka diasporaha ee dibadda jaaliyadda dibadda joogta ay u badan yihiin ay yidhaahdeen
ninkaas waa dictator waxba lama maamuli karo markaa kadib bari baan iska aaday oo markaa kooxda gacanta ku hayay FC Boosaaso shaqadeydii baan iska watay oo traininga oo horyaalka kooxda FC Boosaaso oo runtii koox aad iyo aad u weyn ahayd laakiin maadaama uu tartan jirin hal sanana aan wada joognay oon go'aansaday meel uu tartan ka socdo inaan hadda dhinaca Laascaanood usoo wareego laakiin kooxdaas aad bay igu weyn tahay marna midaan ilaabi doono ma aha kadib ciyaartooy ka mid ahaa kabtan Anjeex Cabdiraxmaan yaa wuxuu uu sheegay gudoomiyaha FC Boosaaso Siciid Agaqoyan macalinka in xagga hay'ad gudoomiyuhu waa soo gudbiyay fariintaas anna waan aqbalay runtii ficilna waa jiray kubadda cagtuna sideedaba waa ficil tii baana ku tegey waxaa dhacday marna inaan dahar aan tababar ku bixiyo marna aan imaado Garowe oo dhalinyar kale ay joogeen iyagana gaar u siiyo runtii diyaar garow aan innaba caadi ahayn oon uga mahad celinaya dhammaan ciyaartooydii markaa u diiwaan gashanayd xulka Puntland oo markaa aan u bixiyey jiilka dahabiga ah oo runtii kala dambeyn iyo ismaqal xushmad intaba ay ku jirtay gelin hore gelin dambana aan diyaar garow fiican sameynayna tababarka ilaahay wuxuu noo suurtageliyey kulankii koowaad nugaal baa laba yeegar nooga badisay runtii casharkii waxbaan ka baranay bari baa noogu xigtay hal yeegar baan uga badinay gobolka Sool 2-1 waxaan sii helay markaa idilo waxaa noo muuqatay inaan tartamayaasha aan ka mid noqon karno sanaag ayaan la ciyaarnay iyaduna waxay ku dhamaatay 3-2 afarta semifinalka markaan usoo gudubnay runtii mudug baan isku soo aadnay mudug runtii ciyaarta igu adkeed bay ahayd oo runtii aniguna si gaara oon jeclaystay in meeshii anigu aan afardhamaadka 2008 oon gobolka keenay in rikoorkaas uusan jabin kadib waxaa dhacday inuu ilaahay nagu guuleeyey kadibna aan u gudubnay finalkiina aan la ciyaarnay gobolka Nugaal runtii ciyaar aad iyo aad u adag oo garan karto taageerayaasha inta ay leeyihiin iyo qayrada runtii waxaasoo dhan intaan u dhabar adeegnay qadarta ee banay meeshay ku jirtay dadaalka iyagii aan dib u dhigan nin walba meesha uu joogay uu 2-3 ciyaartoy iska dhigay alxamdulilah rabbil caalamiin iyadana waan ku guuleysan aad baad mahadsan tahay waqti xadirkan waxaa joogtaa magaalada Laascaano wasaaradda maaliyadda ayaad macalin u tahay saan ognahay waxay wadaa hogaankii wadaa xaaladda guud ee kooxda ma nooga warrami kartaa macalin dhalinyaro aad u daayar runtii diyaar u ah koobkan inay insha Allah hadduu ay baqadaro inay ku guuleystaan ilaa haddana lagama bedin 3 barbardhac baan galay 4na waan badnay walow hal dhibic aan ku hayno hoggaanka bisha 14keedana uu dib u furmi doono wareegii labaad isagana aan diyaar garowgeygii aad u sii laba jibaarnay wareegga koowaad waxaa ka adag wareegga labaad waayo koox walba sidaan annagu u rabnay koox walba u rabtaa inay koob ka qaado marka ma sahlanaanayso laakiin kooxdu waa koox runtii aan odhan karo akhlaaq hadday noqoto kala dambeyn iyo xushmad iyo midnimadaba inay aad iyo aad ugu fiican yihiin aniguna aan uga mahad celinayo wada shaqaynta aan hadda 4 bilood la joogay oo runtii jeclahay inaan muddo badan la sii joogo hadduu alla awoodo loo galo